السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي وادي سلام هيا ميول بتادو ذكا سوينتهين وواسكي تقبلو وها كبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بلا متانين حسن قرس عيب كيس قرش ودرس كيس كنا ورا ورونا قرسيكو ساها جا بكجا لقتي معانا الشورية بناوين شان تابق بغوري سود وادي دمانتين شير قرية عجلدن قرسية بيت والبا إذيكو ماسن آذي آذي خلينا بدينا لول مانتين ميل والبا أو الدنيا ده أتكلم سو قلت هين سلام جوبيد بني ذي سلام يا عدا وسكية يا عدا وش الشيء الله بده بوقك يقول أي سنة سوماليا أنا يا عجها ده كو استأكتو أو دل مدح بران الدنيا ذن أي كم من نقطه نظام وناكسن أو مدى سوماليات قن عيان وكهر جرو ومقدس وين مقدس وين دوني مينو موريان إسبارة ديغتو دوني مينو أرقق حيسو عرهور تنظر إسكولة آذي سقر حيسو دوني مينو سياسي أن وحبر الشيء أقل إيا ما نفستي أن وذنين ودل كينا دونيو سيدي إنجي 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 أوغي إنو عنو ودل كينا بابيو دوني مينو آذي دورشاد دل كسوماليا وابي لابطي سيواناكسن وقروح بذن بيكو سعوتا آذي لبضان مالين يا ساكا يا مانتا وحضر كيسان نمك الدلي ده ها معارض كشيغاني معارض واحد لسو وبوغا يدستور كودو ده نركي جرني معارض واحد الدمينية ايضا كي قرن كإني كالفرفران دوني موريانا إني دلك يا عاسبات دي سوكش دوني يعني معارض باقا لبضان مالين دواقيان ودو جيتان إني دورشادي أيقو أي دلبدين دورشادة ضدبن أهيد doorashada qabiilka hayda ayagu ku dhagaraayeen 2022kii iyo 2022kan bilowgiisii ku dhagaraayeen ay lahaayeen doorasho kale ma naqaana doorashadaas uma garanayna ay lahaayeen doorashadii ayada ahayd waa bilaabatay waa socotaa si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa wixii dooda oo qabaa'ilada ka soo harana gudiga khilaafaadka ayaa hawshaas u xil saaran oo qabanay okay معارض كن يبكي شيكري شيكري هالك جفدها ورغضي سدا اسكا صوت بطوريا او هي تشيتوس او ان قبش الله هين او شعب كسوماليات اي سنكاشونين يو هي ستوس اوليه دور الشذا صوتو هلا جوجيو لكي سدا دور الشذا صوتو اي قبيلي اي قبائل لدى كراس توضا صوح حرنا يان هلا جوجيو ستوس اوليه bila horena waxay ku eedeenayeen dawladda federaalka Soomaaliya inaysan doorasho qabanayn afarta nin ee qowleysatada ah ee dalalka shisheeye u shaqeeyo Soomaaliya uma xanniba inay xannibtaan oo ay isbaara u dhigtaan oo ay rakaateeyaan oo Soomaaliya u xannibaato dhici mayso dhageysto dhawaaqa ugu badan ee maalmahan yeeriyo iyo xogta rasmiga ah aniga idin siinaya هذا الرقبة ستو ساري تاسي وصو فرق غلي وفرها ولا صو غلي وصو فرق شتي وانا ري تاسي قرسن معارض كوني موح قرسن كرو ومقرري ساي سير توضا هوسو ديغان كرما واربحين وعبد الرحمن عبد الشقور سو قريبا وحير دين اخرنيا حكت كدن بيسانا وحير بان وان ديشك وحير كدبا ديشك يا اديا عبد الرحمن عبد الشقور سقال ساعدوت كهر boostigan buu soo dhigay mujidan boostigaas soo dhigay wuxuu leeyahay shalay markii eritrea loo qaaday waa la siray waxaa loo sheegay in qadar la geelay oo ay noqonayaan askar ilaaliso ciyaaraha adduunka qaarkood iyagoo ajnabi u dirirayo ayay dhinteen halka kuwa kalena ciqaab iyo cudur iyo gaajo ay dishay dhowr kun oo kale ayaa dhawaan la soo wadaa si dagaal ahli ah loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado qorshuhu waa in baydhabo muqdisho iyo gaalkacyo laga dajiyo si bu'aale iyo muqdisho iyo garawe loogu qabsado soomaaliya farmaajo nin xukun nabad doorasho ku dhiibaya ma ahee waa inaan iska qabannaa inta uusan fidna weyn dagaal sokeeya lugaha inoo gelin waalidiinta horay loo siray waa inaysan ogolaanin in ubadkooda la halligo warbixintan cabdiraxmaan ba soo
arinta waa sir dowladeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda inaan ka hadlo doori maayo laakiin korka ka goosanayna Cabdiraxmaan wuxuu hadda la dhawaaqayaa idii sheegaya dhageysta marka bilo hore oo la soo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag ay isku qabiilihiin oo musharaxii sheegtay yaa idaacadaha taagnaa oo waxay ku doodayeen dowladda federaalka Soomaaliya yaa wiilal u qaaday Eritrea dagaal bay ka galeen Ethiopia iyo barbaganda iyo qiyaali aan jirin bay islaama intay lacag siiyeen bay ku mudaharaadayeen banaanka islaamo intay dhaqaale siiyeen yay ku mudaharaadayeen banaanka Muqdisho oo qaarkood markii dambe cadaalada laga soo duubay islaamuhu ay yiraahdeen anigu wiil intaa leeg baba dhalinba laakiin lacag baa meeshan jasiirada laga siiyo liyiri $50 qaado oo iska dhawaaq baa lagu yiri bay arrintaasi waa fashilantay arrinta iyada waa fashilantay oo islaamiyada dhawaaqii hooshoodii waa soo dhamaatay hadda Cabdiraxmaan toonkii hore ay ku dhawaaqayeen waa bedeleen hadda toonka waxay leeyihiin kumanaan kun oo wiil oo Soomaaliyeed baa la soo wadaa bu'aale lagu qaban rabaa buu kuleeyahay qoraalkiisa ku qoran Cabdiraxmaan bu'aale ayaa lagu qaban rabaa ciidamadan magaalada bu'aale ayaa haysta ma taqaaniin waa jubada dhexe ee gobolka Jubbaland weeye waxaa bu'aale gacanta ku hayo oo xukuma saacadan Al-Shabaab iyo argagixisada xukunta Soomaaliya u dhageyso Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay ciidamadan oo kumanaan kun gaarayo oo tababaran baa laga soo dejinaya Baydhabo iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo waxaana lagu qaban rabaa bu'aale bu'aalena waxaa gacanta ku haya ciidamada Al-Shabaab ee argagixisada waa deegaankan aniga kasoo jeedaro Duqbalow waa jubbada dhexe weeye gobolkaasoo dhan Al-Shabaab baa gacanta ku hayso ninka noocaasa dad wax u sheegaya marka ninka sidaa u fikirayo ee argagixisada dhulkii laga xoreen lahaa argagixisada dhulkii laga xoreen lahaa ku dhaayo argagixisada laga xoreenayaa oo argagixisada sambithi siirayo ee aan is-ogeyn waxa uu qorayo yaa dad soo hor istaagayo ummad Soomaaliyeed oo 30 sano rafaaday dhibaatootay dhib iyo gaajiyo ahli uu dilooday dowladnimo u soo iftiintay dhahaya dowladnimadii ha laga burburiyo yay dad u sacabtumayaan qabiil ugu sacabtumayaan waa inaan makacasowey qabiilistaha aan xishooraynin eena marnaba aan jixinjixaynin ee maanta la soo taagan ee ku dhahaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa waxay rabaan inay xoreeyaan bu'aale oo Al-Shabaab haysto oo ku dhahaya Soomaaliya ay iska qabanno soomaaliyey aan iska qabanno ku leeyahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo Cabdiraxmaan oo adaan la iska kaa qabanayaa argagixisadana waan iska xoreynaynaa ciidamada Eritrea laga keenaya way tababaran yihiin yuu beer inaad baqdid ood cabsatid ood isku xaartid ood kaadidid oo aad walwashid waad ku khasban tahay ku sii jiri maysa Soomaaliya siday hadda tahay wallaahi maysan ku sii jiraynin Soomaaliya siday hadda tahay Soomaaliya Soomaaliyay noqon Soomaaliya dowlad bay yeelan Soomaaliya kala dambeyn iyo shuruuc iyo dastuur iyo institution ummadda Soomaaliyeed ee kala dhaxasho ayay yeelanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mooryaanta la midka ee doonaysa in qadka cagaaran Muqdisho la dhigo wiilasha Soomaaliyeed in half is in half bay yiraahdeen waana iska kindhicinayaan ka war weriye arrintaa qabanaya oo dabagalayo oo ummadda u iftiiminaya ma jiro Cabdiraxmaan warbixinta soo qora been ma wallaahi oo billaahi oo tallaahi 9 saacadood ka hor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qoray warbixintan halkaasna waa idii soo saaray iskareeg anoo screenshot ka soo qaaday wuxuu ku leeyahay dhowr kun oo kale ayaa dhawaan la soo wadaa si dagaal ahli ah loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado qorshuhu waa in Baydhabo iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dajiyo si bu'aale loogu qabsado ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina mako bu'aale ayaa gacanta ku hayo bu'aale Al-Shabaab baa gacanta ku hayso ummad Soomaaliyeed ba barta lagu dhibaateeraya in ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoreeyaan oo laga qabsado Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed way soo dhaweynaysaa Soomaaliya dadka noocaas iyo idaacadaha inoo taagan ma haysano wariyaal waxaan oo kale qabto oo su'aalo ka weydiiyo Mooryaantan ma haysan laakiin runta loo sheego ummaddana waa loo iftiimin yes ciidamo kumanaan kun 10 kun kor u dhaafayo oo wiilal Soomaaliyeed oo Eritrea lagu soo tababaray oo shambuu kula dhacaya soo socda way soo deganayaan Cabdiraxmaan oo ka war laguna joojin maayo sidaadiiba gacmaha kaa jibinayna gacmaha yaa lagaa jibin oo wallaahi inana beerahay
Soomaaliya Soomaaliba iskale nabadna way noqonaysa aadiya insha Allah du ilaahi raadana barito xuq ku saabsan Puntland iyo ciidamada BSF ta iyo ilmadiyaan iyo dani iyo isimada uu dani ku tilmaamay qowleysatada ayaa warbixin cadaalada barri ka soo diyaarin doona insha Allah cadaalada sheer gareeya Cabdiraxmaan dadku waxa uu sheegay waa saa waxaas uu dadku sheegay laakiin xaqiiqdu waxay tahay ciidamada ay maaray Soomaaliya waa lagu daalay Soomaali in nabad laga dhiga beesh caalamka yaa go'aan ku gaartay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Shakuur aadiya si sheer gareeya cadaalada gaarsiiyey meel u bintay.